isku nimidnay shirka eegan jiraayid 16 kaaga kooxood ee u kala baxa seere A iyo seere B inaan shirkan jiraayid u qabanayno shalay waxa hadlay xiriirka kubadda cagta ee gobolka Awdal iyo Samaroon oo ah howlgeliyaha xiriirka gobolada kulli cabashadeeda ayay muujiyeen iyagu cidda u cabanayna waa anaga dhalinyarta nimiga xagga joogta oo maamusha 16 kaasi tiim intan waa intii tiim intii maamuleysay intii maamuleeyay way maqan yihiin inta baana matasha kulli cabashada ama ma aragtaanay hadalka ay u hadleen waa anaga anaguna waxaan leenahay kulli waan ka midaysanahay iyagaana markii hore na joojiyay oo nagu yiri anaga horta idin ma aragtaanay tagayna waxna idin gudbinayna si system iyo wax kastana idinku gudbin doona marka waxaan anaguna xaggan baa ka diraynaa anagoon cidna ambaareynayn cidna caayayn ma aragtaanay in aan helno wixii anaga dantayada anagoona ku dayneyn gobollo kala danood odhanayna ma aragtaa in gobolka dantiisa maxaysaas anaga laakiin dhalinyaro ahaan gobolka Awdal Sportiska 8 bilood ugu dambeysay maanaan ciyaarin ciyaarkii anaga naga yaraa ayaa anaga daahana dhaafad moodaa markaad aragto qaarkood saan maqaala igu ah waa bal laayahay baa yidhi saxaariyo dhul baa lagu laayahay qaarkood waxa isugu kaayay dambeysay 8 bilood kor handale magaalada waan wada joognaa ismana aragno marka waxaanu garanay inaan anagu ciyaaray hayagii dib u soo ceshano markaan isfahmi weynay qayb ka mid ah agaasimaha waaxda ciyaaraha saarada Soomaaliland iyo xiriirka isagu aw dhinaca ka maamulayo markaan isfahmi weynay waxaan garanay inaan anagu sidaan awalba wax u qabsan jirnay aanu qabanno saar awalba jeebkayga xulo soo bixi jirnay aanu la soo baxno taabuuna naga hor istaagay agaasimuhu isagoo daraad imid magaalada sheegayna inuu hal lug qaban doono oo waliba saar ee una hal lug wax la qabtana maaha waa 20 cisho 20 cishana hadaan ciyaarna hal lug xaqii baan ku soo noqonaa hadal markii dambe sidii baan u fadhiyeyna marka waxaan leenahay mas'uuliyiinta cid walba ee gobolka ah ee wasiirale ee bara saable ee maayirle ee taliya qaybeedle in ma aragtaanay arintaasi hoos loo eego imikaad wax kasta isla eegi karnaa hadhow wax laga yaabaa in ay faraha ka baxdo oo in walba tiisa noqoto ayay noqon doontaa hadhow toole waxaanu leenahay marka anagoo ah dhalinyaradiini dhalinyaradii gobolka ah arday ah mas'uuliyiin isugu jirta waxaanu idin leenahay in ma aragtaayay codsiga iyaga shalay baxay iyo ka maanta baxay la tixgeliyo dhalinyartaana la tixgeliyo maanta dhalinyartu waa waxa kaliya ee dadku ku faanaan adduunyadu haddii iyagii mar kasta ay kuwa ugu liita noqdaana bulshada kale way liidan doontaa marka waxaanu leenahay inaad maalmahana soo siin doontaan jawaab aanaan garoonkiina anaguna ku ciyaari doono 8 bilood aan fadhina aanan sii fadhiina doonin aanu iska bilaaban doono haddii aan isfahmi weynana aan anagu jeebabkayaga aan kala soo bixi doono wixii dantayada aanan ku socon doono aanan iska dhigan doono intaasaan ku soo gabagabeynayaa dhalinyaradiina wada joogta 16 kooxood ee A iyo B iyagaana ka mas'uula dhalinyarada intan maamushana waxaan leeyahay yaan laydin kala qaadqaadin yaan kolba qof meel loo oran hebelo saas maanta dantu idinka weey anigayga idinku hadlaya idinku weyn baan malaynayaa wax marka saa la eego waxa laga yaabaa lugna inay nugula jiray ciyaarta lugna kala baxay laakiin waxa laga yaabaa idinku inaad noqotiin barito kuwii ciyaari lahaa hadafna yeelan lahaa sportiskuna wixii niga waxaynayaa waxyaabaha balwadaha iyo xafoolfool intaad hoggaaminaysaan waxaad ku hoggaamisaan nabad una sheega in wax kasta hagaagayaan mar labaad waxaan u mahadcelinayaa dhalinyarada tiimamka mas'uulka ka ee dhammaantood soo ajiibay baaqa ahaa inaanu ka jawaabno hadal uu maalin dhaweyte agaasimi cabdirashiid ka yidhi garoonka oo u dhignaa inuu qabanayo koob hal luga kaasoo mar hore lagu wada heshiin waayey iyada ku noqnoqon maayo jawaabteeda ku filan waxa siiyey xiriirkaasi xiriirkuna annagayna matalaan waxay matalaan kooxaha halkan jooga ee A iyo B le iyo C diyoon ka wakiil lahay dhammaantayo ayay matalaan iyo horta mid uun baan leeyahay cabdirashiido war cad quureed qaadan mayna dee waxay adiguba qaadan waydo qaadan mayno waxay qeyrkaya qabaan baanu qabaynaa waxaanu u baahannahay de waxay ummadda kale heshay ee dadka kale heleen ee maanta hargeysaba laga ciyaarayo
laba lugood ee AAB la ciyaarayo C la ciyaarayo koobab kale laga dul qabtay maya basket la ciyaarayo warumadan hibadeedii baa isku dhexluntay haday oratay haday ciyaartahay habada kaliya taa u harsanayd kubad deetina hadii albaabada loo soo xiro to waxaan u maleeyaa caawaaqif xuma ka dhalin doonta taa een iyada agaasimaha u dhaafin maayo hadal war waxaad adiguba qaadan weeyday annaga hanu qaadin wixii maalin dambood halka timaada hadii aad tujuub noola timaadana wixii ka dhasha kullay adigu un baa qaadi ee wasiirka ciyaaraha kullay wasiirku wixii dhagta loogu sheegay ayuu un buu isagu hayaa ee wasiirku kullay lama aha inuu raali ku yahay deen gobolna la gumeeyo cidna la gubeeyo marka gudnimana qaadan mayno walaalayaal hadduu ilaahay idhaahdo ogolaan mayno wax yar oo nusqaan nagu keenaya waxaanu intaasoo sanno ku dadaalaynay aan intaasoo sanno u soo tiiriyo tacabeelaynay dee maalintii u dambeysay ogolaan mayno inaan gudnimo kusoo gabagabayno war hadday noqoto inaanu waxaan nahayba ku waayeyno hanu ku weyna baan leenahay ogolaan mayno ogolaana mayno waxaananu taabacsannahay raacsannahayna waxay xidhiirka iyagu soo gooyaan annagayna matalaan naguna matalaan hadalkay yidhaahdeen bartay ka joogsadeen baanaynu ka taagannahay wasaaradda iyo agaasimi cabdirashiid wuxuu wado gudoomiyaasha labada tiim AAB oo halkan 16 ah oo ku dhan sida fiican u soo ajiibeen mar saddexaad waxaanu adkeynaynaa un kan yar ahaan waxa weeyaan xiriirkayga oo shalay hadlay nagu mas-uulaanaha nagu matala waxaan leenahay horta waxa weeyaan de wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo laftiga hadii ay garoonkii ay xiratay inay noogu dirto wasaaraddi sarane inay garoonkii uu sidii uu qufil kale ku sii dhajiso de dhalinyarada iyo taariibkii imka qaar baa naga taariibay muddo 8 bilood oo garoonka awdal wuligeed kama dhicin kubad lagu ciyaaro marka siyaasadii hadii ay soo geliseen baan leenahay wasaaradda dhexe in gobolka awdal maskaxda laga gumeysto dan ugu iska taariibay inteeda badan soo hadhayna warbadkan mustaqbal hadii loo sameeyo waayo cid kale mustaqbal loo sameeyo ma jirto sportigu wuxuu sportigu dhalinyartan ka ilaalinaya balwadihii taariibkii wixii faraha badna bal wasaaradda dhalinyarada ciyaar wasiirka waxaan weydiinayaa ka gobol ahaan awdal ma waxaad ugu talagashay inay badaha liibiya cunto sanadka dambe hargeysa lagu celiso kaabka mise waxaad ugu talagashay inay dhalinyartani kaabka ka qayb qaadato wasiir waxaan leenahay haddii aad wasaaradda maamusho anagu xiriirka waxaan ma fahmaynaa xiriir wax la yiraahdo xiriirku wuxuu hoos tagaa kaafna kama shaqeysan malaynaya Soomaaliland marka wasaarad ahaan wixii qorshe ah ee kaga qorshaysan dhalinyartani awdal ma rabnaa inaad noo soo cadeyso ma ahan inaanu ka gorgorto ka galo in dhalinyarti maanta garoonkii dee ku ciyaar weyn ama kaab loo qabto waxaan kaloo qaladaba oo waxa weeyaan ah awl baka hawsh wartan ha qabsan jirin oo waxaad u sii adigu waad maqaati ka tahay 100 jeer baad timid ka qurux badan oo boor ma si fiican lagu soo waxa weeyaan lagu soo gabagabeystay tiim aanu qabsan garan ma qabsan garan liin wasiir waxa weeyaan sportigu wuxuu ashiga kaliya ka madax banaan qabyaalad ahaan waana shiga kaliya dhalinyarada maskaxda ka dhisi kara hadii aad markaa loo soo jeeyay wada dhalinyarteedan dibaddaad noogu talagashay wuu iska tagayaan baran ma aaminsanay ta kale waxaan leeyahay dhalinyarteedan waxa weeyaan anigu mid baan ka midaysanahay ay imi wax baan ugu soo kordhay in xataa sportiga laftigiisa raadaha hadalkii aad adashay ka hadlo dib raali gelin lugay bixiya wax raali gelin ila ka bixin lama jirtaan ugu xigaa daan u weyno on wanaag ku weyno on ixtiraam ku weyno sharaf ku weyno cusub ku weyno kubada waxaanu rabnaay in waxa weeyaan sharciga ku jirtaa oo waxa weeyaan dastuurka kugu qoran tahay wasiir in dhalinyartan majadkeegu sportiga de loo waxeeyo maanta waxba noo qabo kuma liin bal kubadii waan ciyaarno waxa weeyaan xiriirkii noo soo dirman ku leenahay wax kale noo qabaan leenahay ma jirto hadii si ka marsin weydo awl baan ka qabsan jirnay mekanon qabsanayna waxa oran meenna wax baan sameeyna kubadii waa nabad nabadeed inaan kubadii iska noqonayna kharashkii inaan ka bixinayna waan ni ducaynaa in sportskii gobolkan hoos loo liidayo oo ma garanaysaa ay la doonayo waxyaalo karo kala duwan iyo siyaasad ahaan waxyaalo qaldan adu la soo dhexgelinayo runtii aan wax ku hadlayaa oo ka soo jeeda ciidamada ama tiimamka biida oo ah magaranaysay ee Zero iyo Zero B halkan waxa ku dhann marka 16kii kooxood ee A iyo B isku jira ee runtii 8 bilood muddo 8 bilood oo garoonkii xiray ee wali kama soo dhicin gobolkan awdal ee gobolada kala dhamaantood waa la wada ciyaaraan anagu kuma dayanayna gobol kale ama cid kale kuma dayanayno balse waxaan sheegaynaa in muddada 8 bilood ee garoonkaasi uu naga xiray yahay ee lagu talagalay dhalinyartaas in lagu aamusiyo lagu tutuubo wax aan magaranaysay dantoodu ku jirin ayaynu doonaynaa in wixii cabasho ah ee anagu ka dhalinyar ahaan aan ka qabno aan gudbino runtii 16kan maamul ee halkan isku yimiday wax mas'uul ka yihiin de intaasoo mid kasta wixii horjoogo yahay ee tiimam ama players gaaray ilaa iyo 30 qof oo qiyaasi kartaa muddada inta leeg ay intaas soo bilaayeen fadhiyeen ee say walaalahay soo sheegeen kulli ee dhibaatooyinku aad bay u badan yihiin
dhalinyartii maanta qaad badaha ku tahriibay qaar farabadan oo xiyaalo kale u leexday nimba dhinacba u jabay taasina waxaa ka mas'uulaa xiriirkan cusub ee ma garanaysaa in Hargeysa ka socda ee kala qaadqaadka dhalinyartii soo dhexgeliyay runtii arrinkaasi waxaan doonaynaa in ma garanaysaa dhinac walba loo fiiriyo hadday wasiir tahay iyo hadday madax sare tahayba ee dhalinyarta gobolkuna waxaanu ka cabanaynaa in ma garanaysaa maanta wixii ay da'dayada nala mid ah ee gobolada kala jooga ay heleen anan anagu heli weynay ee maanta cabasho aad weyn uga qabnaa waxaan u sheegaynaa madaxda sare ee Soomaaliland ha u sareeyo madaxweynuhu hana u hooseeyo qoloyinka gobolka haysta waxaan u sheegaynaa baaqan ugu direynaa in ay hadii ay ugu tala galeen in dhalinyarta gobolka awdal fadhiid laga dhigo inay runta sheegaan oo cadeeyaan in ayna dhalinyartaas waxba u haynin awalba anagu marka la eego ka gobol ahaan ee awdal ahaan waxay anaga qabsan jirnay oo boqolaal koob kala duwan oo aan qabsanay jirto dhexdeeyada anagu aan ismaaliis garaynay hadii amni tahay iyo hadii kharashaad kala tahayba ee runtii taasna maanta wana laga horjoogaa oo wasaaraddu waxay awood u sheegtay in garoonkii la xiro hadii ay waxas bilaabaan marka runtii taasi waa caaqib xumadeed ay leedahay maanta hadii loogu tala galay gobolkani inuu sida u fadhiyo oo ma garanaysaa dhalinyartiisa inay halka ku ekaadaan in de loo cadeeyo la yidhaahdo waxba idin ma hayno oo halka ku fadhiya ayaa dhaantay intii kolba shir jiray in lagu hoos qabin laha ama waxyaalo qaar kood aanu ku qanacsanayn wasiirka ama waxyaalo kale ay soo sheegi lahayeen waxaan baaq ugu direynaa in sida ugu dhaqsaha badan leeyda su'aashayda looga soo jawaabo oo loo qabto wixii ay dhalinyartaas ay maanta tabanayaan ee ah in sportska ugu dib loo soo celiyo kulli waxaan maanta halkan ka hadlaynaa oo aan dadka kaga codsanayna ama wixii de media naga arkay cid kasto fiidiyogan daawato aan leenahay de waxaan raadinaynaa waxaan xaq u lahayn adduunyadan waxa ugu daran qof wuxuu xaq u lahaa loo diido runtii markaan waxa leenahay wixii xaq aanu lahayn ee ahayd inaan dhalinyartaas maanta halkaas ugu wada timda ay helaan inaan si degdeg ah u helaan doonina anagoon cidna rabshayn cidna problem u geysanayn cidna aanan u caayin waxaan doonaynaa wixii aanu kala sinnay gobolada kale inaan toos u helno hadii ay taasi dhici weydo oo ay ma garanaysaa in loo diido dhalinyartaasi wixii ay xaq u lahaayeen inay helaan kulli dariiqo kale looga helayaa way jirtaa waxaan sheegaynaa halka ka cadeynaynaa inaan dariiqyada kale u raacayno.